shirkadda duulimaadka diyaaradaha ee Flystar ayaa maanta si toos ah duulimaadkeedii u horeeyay waxay ku timi magaalada Ceyrigaabo iyadoo ka soo duushay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa waxaana ay u kala gooshi doontaa diyaaradda Flystar magaalada Hargeysa iyo waliba magaalada Ceyrigaabo ee xarunta gobolka Sanaag maamulaha shirkadda diyaaradaha ee Flystar Airline Umar Hussein Umar iyo wakiilka shirkadaasi ee gobolka Sanaag Cabdiraxmaan Axmed Ilsar ayaa bulshada gobolka Sanaag ugu bishaareeyay duulimaadkan tooska ah ee ay shirkadu ka bilowday magaalada Ceyrigaabo iyo waliba caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa iyadoo flightkii ugu horeeyay aanu nahay waxaanan ugu talagalnay waxqabadka muuqda ee arkisan ee dawladda inaannu noqono shirkadii ugu horeysay ee ku dhirrata inay Ceyrigaabo u furto dalka intiisa kale oo markii hore wada dheer loo dhisay maantana madaarkeedii diyaar yahay marka kolay reer Sanaag iyo reer Ceyrigaabo annagu shirkad ahaan waa annaga idin bilownay dawladdiina airport-kiidiin dhistay raacistu ariga ma hawaa idinka waxaa la idinka rabaa inaad buuxisaan si diyaaraduhu idinku soo hirtaan garoonka waan idinka mahadcelinaynaa si fiican baa looga shaqeeyay shirkaddii ka shaqeysay ee dhabaha dhistay runtii si qiimo leh uga shaqeysay miyaanan dareemin injineerkii inaan u mahadcelinno runtii waan jecelnahay ku dheeraan maayo hadalka sabti walba waan idiin imanaynaa haddii alla yidhaa allahu akbar waana kordhinaynaa duulimaadyada xamaalka iyo cid walba meesha ka shaqo gelayaana waa shaqo abuuran Soomaaliland u abuurnay dhalinyarada badan ee aqoonyahanka ee gobolka Sanaag iyagana farxad bay u tahay culimadooday u tahay odayaashooday u tahay muddo dheer kadib ay diyaaradii u horeysay Flystar ay timaado magaalada Ceyrigaabo garoonkii oo ay dawladdu u hagaajisay diyaaradii oo timi waxaan filayaa farxad ka weyn ma jirto oo ah maamulaha Flystar ee Soomaaliland aad baan ugu mahadcelinayaa iyo asxaabta kale iyo sidoo kale wasiirada iyo madaxda kale halkan ku sugan muhiimadda ugu weyn waxaynu u sheegaynaa shacabweynaha magaalada Ceyrigaabo iyo guud ahaanba Sanaag iyo inta ku dhowdhow in diyaaraddu ay shaqadeedii bilaabi doonto sabtideeda oo ay markaasi si rasmi ah u bilaabi doonto xaruntuna ay tahay Ilsar Media isla xaruntaas ayay markaas imanayaan information ee intaa dheerna halkaas bay ka heli doonaan waxaan filayaa in ay camiri doonaan in mataqaanaa ay ka faa'iideysan doonaan oo kaga reysan doonaan waqti badan oo ay Hargeysa tagi doonaan Cabdirasaaq Sugule MMTV Ceyrigaabo.